maanta waa maalin aan uga sheekayn doono jiilal badan waana maalin ay soomaaliya ka baxday dhibkii gaajadii iyo fakrigii soo taxnaa sannado badan oo mugdi iyo caqabado lahaa waxaa mahad leh ilaah oo maanta suurageliyey in dalkeenna uu ku dhow yahay inuu ka mid noqdo waddammada ugu qanisan dunida iyadoo ay ku hoos jiraan khayraad dabiici ah oo mug iyo miisaan weyn leh shidaalka qotada dheer ee la tuhunsan yahay inuu ku jiro xeebaha soomaaliya ayaa lagu kiyaasay inuu aad uga badan yahay keydka shidaal ee hadda laga soo saaro waddammada hodanka ah ee carabta tani waxay soomaaliya u horseedi kartaa mustaqbal ifaya oo ka duwan sidii hore mustaqbal aan gaajadii iyo saboolnimadii ku salaysnayn in yar aan u fiirsanno tusaalaha naijeriya oo iyada noqotay dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda afrika waxaana sabab u ah soo saarista shidaalkeeda in kasta oo dadkeedu boqolaal milyan ay gaarayaan ayadoo weliba shidaalka naijeriya ay soo saarto uu yahay mid aad u yar hase ahaatee wuxuu bedelay dhaqaalaha dalkooda iyo nolosha dadkiisa marka taas u barbardhig soomaaliya oo dadkeedu ay tiro ahaan aad uga yar yihiin laguna qiyaaso kaliya wax ka yar labaatan milyan haddana shidaalka laga helayo ayaa ah mid ballaaran oo aan loo barbardhigi karin kuwa kale waxaa la kiyaasayaa in qof kasta oo soomaali ah uu heli karo wax ku dhow hal bilyan oo dollar haddii dhaqaalaha laga helo shidaalkan si wanaagsan loo qaybiyo loona maamulo taasi waxay muujinaysaa fursad qaali ah oo dadka soomaaliyeed iyo dalkooda siin doonta horumar iyo hufnaan nololeed oo aan weli dalalka afrika lagu arag maanta waa maalin weyn oo taariikhda ku qoran waana maalintii aan ka soo baxnay faqriga iyo gaajada ugana guurnay hannaanka gacma hoorsiga waa maalintii aan bilaawnay waddo cusub oo iftiimaysa oo ku qotonta rajada iyo hiigsiga midnimo iyo kobac dhaqaale sannado dhow oo soo socda waxaa dhici karta in soomaaliya ay noqoto meel loo aayo oo ay dad badan oo ka yimaada dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale ee afrika u yimaadaan shaqodoon ahaan iyo nolol raadin soomaaliya waxay noqon doontaa meel ay dad badan oo ka yimid dhibaatooyinkii hore ay u soo hayaamaan iyaga oo dalkeenna u arka magangelyo cusub hambalyo soomaaliya guul iyo gobannimo waxaa inoo bilaabanaysa taariikh cusub oo aan horay loo arag mid ay qaranka soomaaliyeed dhaxal ugu noqoto mustaqbal horumar leh oo jiilasha dambe ay ku faani doonaan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa maanta si buuxda u soo gaaray markabka sahminta shidaalka ee dalka turkiga oo lagu magacaabo orureys markabkan oo ah mid ka mid ah kuwa ugu casrisan ee sahminta shidaalka ayaa si rasmi ah ugu soo istaagay dekedda muqdisho halkaas oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey munaasabad lagu qabtay dekedda magaalada munaasabaddan soo dhowaynta oo loo diyaariyey si heer sare ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya kuwaas oo dhammaantood muujinaya niyad wanaag iyo rajo xooggan oo ku aadan sahminta shidaalka iyo fursadaha khayraadka dabiiciga ah ee soomaaliya markabkan orurays ayaa ah guul muhiim ah oo sahminta shidaalka u ah soomaaliya wuxuuna horaantii bishan ka soo ambabaxay xeebaha turkiga madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib erdogan iyo wasiirka batroolka ee soomaaliya cabdirisaaq cumar maxamed ayaa si rasmi ah ugu sagootiyey markabkan sahminta shidaalka ah taageeradan dhinaca qalabka iyo tiknolojiyadda ee uu turkigu siinayo soomaaliya ayaa loo arkaa mid ku soo beegantay xili muhiim ah iyadoo markabkan uu astaan u yahay bilow cusub oo loogu talagalay sahminta khayraadka dabiiciga ah ee dalka soomaaliya gaar ahaan shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah markabka orurays ayaa si gaar ah u fulin doona howlo sahmin ah oo qaadan doona muddo dhan ku dhowaad toddoba bilood waxaana la filayaa inuu xog muhiim ah ka ururiyo saddex aag oo badda ku yaalla kuwaas oo ah saddex meelood oo si gaar ah loogu qorsheeyey sahminta shidaalka ee badda soomaaliya howlgalkan oo ku salaysan baaritaanno saddex geesood ah oo loo yaqaan saysmik surey ayaa la qorsheeyey inuu daboolo aagdhan shan iyo toban kun oo kiilomitir isku wareeg ah baaritaankan ayaa noqonaya mid la socda qalab casri ah oo awood u leh inuu si qoto dheer u baaro xogta ku saabsan shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee hoostaga badda soomaaliya xogta la filayo inuu uruuriyo markabka orurays waxay noqon doontaa mid saldhig u ah qorshayaasha mustakbalka ee shidaalka soomaaliya iyadoo xogtan ay si weyn uga faa'iidaysan doonto shirkadaha shidaalka ee doonaya in ay sameeyaan qodid iyo sahmin ku saabsan shidaalka soomaaliya sahminta iyo xog uruurinta ayaa loo arkaa inay horey u sii riixayso fursadaha shidaal soo saarista ee soomaaliya iyadoo ay ugu dambayn noqon karto mid dhaqaale muhiim ah ku soo kordhisa dalka markabkan oo dherarkiisu yahay siddeetan iyo toddoba mitir halka balaciisu yahay saddex iyo labaatan mitir ayaa ah mid casri ah oo loogu talagalay howlaha badda ee sahminta shidaalka waxaa si weyn loogu aqoonsaday inuu yahay qalab muhiim ah oo ka mid ah dadaalada sahminta shidaalka badda ee uu turkigu wado talaabadan sahminta ayaa ka dambaysa heshiis iskaashi oo dhinaca tamarta ah oo ay wada saxiixdeen dowladaha soomaaliya iyo turkiga kaas oo u fasaxaya shirkadda turkish betroleom inay hesho shati sahmin saddex meelood oo muhiim ah oo badda soomaaliya ku yaala heshiiskan iskaashi ee u dhexeeya soomaaliya iyo turkiga ayaa ah mid salka ku haya in soomaaliya laga hirgeliyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka iyadoo taageero dheeri ah laga helayo saaxiibkeeda turkiga waxaana lagu wadaa in shatiyada la siiyo shirkadda turkish betrolewom ay albaab cusub u furaan iskaashiga dhinaca tamarta ee labada dal ts oo lagu horumarin karo sahminta iyo shidaal soo saarista soomaaliya bilowga howlgalka sahminta shidaalka ee markabka orurays ayaa loo arkaa in uu xambaarsan yahay mustaqbal dhaqaale oo cusub kaas oo soomaaliya ka caawin kara inay dib u soo noolayso dhaqaalaha iyo horumarka dalka waxaana la filayaa in xog uruurinta markabkan uu wax weyn ka beddeli doono qorshayaasha sahminta iyo soo saarista shidaalka isagoo sidoo kale sahmin ku samayn doona khayraadka gaaska dabiiciga ah ee soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabta in howlgalkan uu gacan ka gaysto in dalka uu si fiican uga faa'iidaysto khayraadkiisa dabiiciga ah iyadoo taageerada turkigu ay fure u tahay rajadan guud ahaan soo dhowaynta markabka oru rays ee muqdisho iyo bilowga howlgalka sahminta shidaalka soomaaliya ayaa loo arkaa inuu yahay talaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo iskaashiga tamarta ee labada dal taas oo horseedi doonta fursado dhaqaale oo cusub iyo horumar laga gaaro sahminta shidaalka ee soomaaliya tani waxay sii xoojinaysaa saaxiibtinimada dheer ee soomaaliya iyo turkiga iyadoo sidoo kale kaalin weyn ka qaadanaysa sidii soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd khayraadka dabiiciga ah ee ha ku jira badda madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa shalay galab xafiiskiisa ku qaabilay safiirka jarmalka ee soomaaliya danjire sebastian grot labada mas-uul ayaa kulan qoto dheer ku yeeshay xarunta madaxtooyada soomaaliya iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim u ah xihiirka labada dal kulankan oo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo taageerada dhinacyada horumarinta ee jarmalka iyo soomaaliya ayaa waxaa lagu gorfeeyey qorshayaal dhowr ah oo miro dhal u noqon kara horumarka dalka intii uu kulanka socday madaxweyne xasan sheekh ayaa si faah-faasan uga warbixiyey safiir grot xaaladda soomaaliya iyo baahida loo qabo taageero muuqata oo laga helo dowladda jarmalka gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah ee lagu dhisayo dowladnimada dhaqaalaha iyo xasiloonida guud ee dalka madaxweynaha ayaa sidoo kale ka codsaday dowladda jarmalka inay ka qayb qaadato dadaalada soomaaliya ee lagu dhisayo hayado dowladeed oo awood leh oo ka shaqeeya amniga horumarinta iyo shaqo abuurka mid ka mid ah qodobadii si gaar ah loogu falanqeeyey ayaa ahaa suurtagalnimada dib u soo celinta barnaamijyada farsamada gacanta ee jarmalka ay ka hirgelin jirtay soomaaliya kuwaas oo xilligii hore wax weyn ka bedelay nolosha bulshada gaar ahaan dhalinyarada iyagoo siinaya xirfado iyo fursado shaqo madaxweyne xasan sheekh ayaa tilmaamay in dib u soo noolaynta barnaamijyadan ay kaalin mugleh ka qaadan karto horumarinta iyo xasilinta dalka maadaama bulshada soomaaliyeed u baahan tahay fursado shaqo iyo maalgashi oo ay ku tiirsanaan karaan si ay mustaqbal ifaya ugu talaabsadaan dhanka kale danjire sebastiyan grot ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha iyo dowladda soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dimukraadiyiinta iyo horumarinta guud safiirku wuxuu hoosta ka xariiqay in iskaashiga labada dal uu yahay mid taariikhi ah islamarkaana muhiim u ah horumarka iyo nabadaynta gobolka wuxuu sheegay in dowladda jarmalka ay diyaar u tahay inay soomaaliya ka taageerto geeddi socodka nabadda iyo dib udhiska si loo abuuro mustaqbal wanaagsan oo ay soomaalidu ku naaloon karto barwaaqo iyo degganaansho kulanka ayaa ku soo dhammaaday isfahan iyo rajo wanaagsan oo ku saabsan sidii labada dal ay isugu kaashan lahaayeen hirgelinta mashaariic horumarineed iyo xoojinta xiriirka labo geesoodka ah kaasoo muhiimad gaar ah u leh bulshada soomaaliyeed